وردك دقه او كسو بحي حفيز رئيس الوزراء حكومه فدرال صوماليا ايا رئيس الوزراء حسن علي قيره وهو حلكي كقاضي سدح وزير اسلام كانوا مقعابي سدح وزير وعصب رئيس الوزراء جمهوريه فدرال صوماليا مدن حسن علي قيره ايا سدح وزير حلكي كقاضي اسلام كان سدح وزير وعصب ومقعابي حلكا بناناضي رئيس الوزراء يا ابو هرين xilalkii ay hayeen ka qaaday wasiirada kala ah mudane Yuusuf Garaad Cumar wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Marwo Qadra Axmed Ducaale wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha iyo mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa wareegto u soo saaray oo ku magacaabay saddex wasiir oo cusub oo buuxinaya xilalka bananaaday Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 97-aad farqadii 3-aad ee dastuurka meelgaarka ah markuu arkay qodobka 97-aad farqadii 2-aad xarfaha A iyo B ee dastuurka meelgaarka ah markuu arkay qodobka 100-aad xarfaha A B iyo C ee dastuurka meelgaarka ah markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu tixgeliyay talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabida wasiirka ganacsiga iyo warshadaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta wuxuu magacaabay qodob koowaad mudane maxamed cabdi xayir maare waxa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4/1/2018 sidoo kale mudane cabdi maxamed sabri waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4/1/2018 sidoo kale danjire axmed ciise cawd waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4/1/2018 wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si degdeg ah ula wareegaan xilalkooda qodobka 3-aad magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo uu saxiixay waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya intaas ayay ku egtahay warkii degdeg ahaa ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa mahadsantiin.